محمد يوسف سعيد oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa dhaliilay khudbadii uu jeediyay maxamuud xashii abdi waxaana uu sheegay oo uu ku tilmaamay maxamuud xashii abdi inuu yahay dambiile qaran waa sida uu hadalka u dhigay maxamuud xashii mu ahayn maanta markii hore ninkii fagaaray soo istaagay laf kaba furan lahaa haa yeelay raadkiisa ayaa sii qoyan wuxuu ka mid ah xubno si qaldan uga faa'iideystay awood aanay lahayn xukuumaddii hore axmed siiraay xukuumaddan hadda way u xilqarisaa xukuumaddii hore xisbi ahaan bay eegtaa waxay qaranka iyo dowladduba la daalaa dhacayaan dhibtii ay geysteen ay kow ka tahay xagga dhaqaalaha innagoo dal curdina ah lacagyo badan bay soo daabacday 500 baa lacagteenna u badnayd 5,000 bay soo daabacdeen lacagtaas waxay go'aantay dadweynaha hadda dhaqaalaheennu iska yar dowladdu waxay intaa ku dadaalaysaa inay fadhiisto sixirka sababto hadda aan taa ku dadaalin waa la isboobayaa nabadgelyada faraha ka baxaysa waxaan ahay inaanu isla baabaaya haddii qofku waxiis waxba u goyn waayaan dowladdu way ku mahadsantay taa maxamed xashii isagoo dembiile ah ayuu isa soo istaagay fagaare oo uu weliba iclaamiyey dagaal dagaalka bilowgiisa waa kan iminka bilaabay oogiyo daba ka shidaayo meelihii uu reer ku degeenaa ujeedkiisuna waa mid maangaabnima oo aanu ka fikirin halka wuxuu mudan yahay maanta iyo ujeedadiisu waxay tahay wuxuu mudan yahay in xabsiga la dhigo sharcigiisa jahaan isaga iyo wixii la midka ahaa ee qaranka baabiyey wuxuu bilaabayaa isaga u jeeda raka mudan aan waxba intaa wixii la qarinayay xisbiga markii guri caska lagaga tegey raggaasi may hadal toddobadiisa loo tuuqmay odhan dadkii soo halgamay halgan hore soo galay midda masiiraayan la dhacay kii guushan halkaa lagu reebay inta hadal laguma maqal intaana ummadda waxeedu ayuu baabiinayay markii la guulaystayna lama daba gelin iyadoo sharcigu dee uu soo qaban lahaa waxa weeye maanta isaga waxaan uu iclaamiyey iddaaha ka rogay ee uu facaa'ilkeeda bilowgeedina bilaabay wax qarankan u cunto maayo maaha wax isaga u fiicanna maaha waxaan intaa raacsanayaa iyo hadalkiisii cushada ta jeediyay waxaa ku jiray awood dowladeed baanu xisbiga wax ugu boobnay cidna aan ku riixnay isagoo mucaaridka u jeeda taasi wixii calooshiisa ku jirun buu hadlee rabitaan dad uunbay ku soo baxay xisbigan kulmiye codka lagu sii laakiinse waa dembi uu iska qirtay isagiyo oo wax isaga u gaara tan kale waxaa ku jirta markuu leeyahay waxaa sarartii iyo lag iyo barida isku darsaanu nidhi maxamed kaahin buu malaa u jeedaa oo dee ka mudan mujaahid nin soo halgeemay yacnii taariikhule qaranka iyo xisbigaba raggii guri caska lagaga tegey iyo intaa u dhabaray weligood haa lagama maqal xun maantana wax hagaajiya mooyaane may muujin xumaanta dadkaa gaarka ay galeen marka cid ka mudanna in isku dheeriiriyow waa mid qaldan.